noloshii hore nolol adag bay ahayd dadkuna waxa ahaa dad adag marka dhaqanku waa bedelay haddii dhaqanka hore iyo dhaqanka hadeere wax maartay isu dhaw ma aha sida garasko kale sida yicibto kale sida hoobto kale aduu waa la kaydin jiray waqtiga jiilaalka kawaakibtu waxa weeye toddoba toddobadaas waxa weeye saxalka iyo mariikha iyo mushtarka iyo suurada iyo cudaarka iyo shamsiyada iyo qamarka weeye anigu daba dheer baan soo joogay waxaan soo joogay maarata cadhoolay baan soo joogay waxaan soo joogay maarata bacaalay baan soo joogay arwarmaley baan soo joogay sanooyin badan baan soo joogay oo macnaha jiilaal aga oo maqalisan maarka hadda xidiga u horeeya shuurdiinka la yidhaahdo ama goynta la yidhaahdo waxa weeye xidig adag weeye xidig adag weeye mid la arkaa meel buu ka soo bilowday oo waqti buu leeyahay misaal hadda nowruuska xidiga la yidhaahdo kirsiga la yidhaahdo wuxuu ka soo bilowday duufaantii nebi nuur dabka waa laga taltallaabsan jiray dab baa la shiri jiray in dabkee jiro in dab reer jiro dabka yahay jiro baa la oran jiray guri haddaba baa lagu shiri jiray marka la tiriyo kontokonto waa loo tirin karaa waxaa la yidhaahdaa konton buu ku dhammaanaysaa xaddu kontonka dambe wuxuu ka bilaabanaya isniin mid waxaa la yidhaha fatiir waa shiraac yar midna waa wastaane waa shiraac dhexe midna waa shiraac weyn oo alcood baa la yidhaha doontaan soconaysa ama bedankaan socda marna waa makhoor marna waa yahoon subaxdii ninka naaquuda hadduu rabo inuu maaragtaa bedanka jiido ama doonta jiido xeebta inuu tago inuu maaragtaa dabaylinan ba jiro saasa moogtahay ciid buu saas u qaadayaa ciiddaas marka hadday biriyo tahay hadday baxri tahay hadday koos tahay hadday wejiino tahay hadday askab tahay mid kastoo ay tahay garkeeda saa markuu yidhaha dabaysha oo kor u qaado meeshay aado wuxuu leyay dabaysha saaka halkaasi ka dhacaysaa ka imaanaysa ninka barosin baa lagu xiri jiray baddaa lagu xiri jiray dhuuxaasa la geyn jiray meel weliba dheer biyo dheer oo qusura baa lagu xiri jiray ninkaa waa la dayn jiray saacadaa loo qaban jiray goor sida la yidhaahdo aan la yidhaahdo markan waa naf buu taagan yahay baa la soo saari jiray doonta saddexee la dhigi jiray marka la dhigo ninkaas dhiig baa soconaya iyo biyo sanka dhiig baa ka imaanaya dhigdhiig baa ka imaanaya afka dhiig baa ka imaanaya dab baa shiro dabkaasaa lagu guri jiray mar waataa jilaabta kaga hadlaayo mindid iyo lacaftii haddaan maqadadii qaato mug haddaan dadabo idaan meel iskala taago diraha maraya hadduu milicsado eego waxaan soo marqaadaba hadduu midigta ii tiisho haddii aan ku soo mudo qari madaxu weynaaday misaal baaduu bedankaani shabaagu dhigtay kanina shabaagu dhigtay shabaagihii baa isaga dhacay waa isku marmeen libax baana garay labadiiba libax baa galay baalallaydu waxa weye sida suumiirta sida garxaydka sida jiibarka sida goofoodka oo kalluunna wuxuu leeyay dhagaa laga jadhig uu leeyahay cadna waareeya cadkiisana waa la qalaa dhigahana waa laga jaraa gaara baa loo gadaa kalluuna waa kalluun oogo isagay iscayrsada ciidigu cunaa isagay iscunaa kalluunka kalluun cunaa kalluun oogo wey kalluun yaris baa la yidhaahdaayo waa la maligeeyaayo xeebtu joogaa mishin birwaaq baa la yidhaahdaa waa nooc kaloo badaha waaweyn joogto sida aaraba dhulkeena maarata uguma badna midna waa middatan hadda dadku qashuhu madax yaryo madaxweyn bay yidhaahdaan inuu waa isla qubo waa isku nooc midna gadaarha la yidhahda waa mid yaryar oo goobaha iyo caadaha iyo ku jirjira iyaguna waagi hore to qolofteeda waa la dhoofin jirayo dibadahaasaa laga soo gadan jiray in lasoo qabtoho qolofta laga diirto oo qolofteeda dibadaha lageyn jiro qaalibin ahaan jiray dadka reer badeedka waagi hore qubada dadka reer badeedka oo baddhacda la yidhaaha qubada macbu jiray xaaraan bayna u yaqiin dad gaara oo jaaji la yidhaaha baa cuni jiray dadkaa jaajida oo qubadaa cuna dadka cod ahaan iyo midab ahaan iyo maqar ahaan labi maahay dadka way ka duwanaayeen mararka qaarkood dadku weelkood wax kuma siin subageeda waxyaalo badan bay isticmaalaan dad baa waxay yidhaahdaanin waa daawo dad baa waxay yidhahdaa xagga maaragta raganimada waxbu ka taraa xagga maaragta caruuraha iyo waxbu ka taraa haa waa daaqaa kalluunkaa hoose waa daaqaa waxaan idhi gabar yahay macnaha guurku waa kaa madowyahay inaad maqashay mooye adiga kuuma soo marin waa mur iyo daybaaq halkaad mihindisaysaan intaad hawdka meeraysay baa maankii kaa dhumaya iska soo mushaax waxaan kugeyn meel ballay badan marjaanta iyo luulkii waxaa sadaf ku meeraysan cambar midab lo-aad iyo waxaa daarad miranaysa muquusaaga mooye ninkale soo mirbixin waa maangaabka iyo jaahilkuna way iska moog yahay macnaha sidoo nagu yaqaan ma hada noo kaala
وما هاد إلهي إن معدم مولك ورودان ما قعود لما كوبي كروان الله يمرك الناس من كفى لي وكل معانا ما كا جوا جل هيا محب جيبي هذا هو مقصودة فاتكاي من حوت كمير سنة أنت مولك كان مقيها المقع كل ولاني معناها شدون نقول يا غن ما هذا نوكاره.